qaar ka mid ah hooyooyinka wax garadka iyo dhalinyarada qaybaha kala duwan ee xaafada Dhuurta ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wada halbowlo ah oo isku xidha xaafadaasi iyo suuqa Dhuurta oo gooday iyo nadaafad xumo soo foosaartay waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa ka mid ah hadalladoodii sidata waxa weeyaan doodada maxaan ka codsanaynaa in maxay tan ogaado oo Dhuurta loo ogaado oo Dhuurta hoos loo eego suuq baan joognaa ari baan qallaa suuq xumada nahaysatay idin la soo gashay laashan meel soo maray la waayay qofal barishku ka baqaya xajiskana lagama guro marka waxa weeyaan halka codsada doodo sharafta leh deen suuq qofka inaga rasi wax loo yimaado oo la eego oo nadaafada laga shaqeeyo oo bilishka lama sameeyo haye ashuur baan laga guro magaalada laga guro maxay tahay anagu doodo kuma tirsanin doodo kuma tirsanin afar saac tiifiga laga hadlayo maxay tahay doodo waxa loo baahay marka waxa weeyaan maxay tahay madaxweynaha halka codsayna waxa loo wada tartan mi jirto bilishka lama dhiso hadda horsanaga barka waxa ka qabanaya noo yiba noo dhisa doodo ma arage waxaan anaga saka qabana deenta iska saara intina wataa gooday xajisku ka tuumashka cidna la timaado haye intan xafada dhistan tan yar iska urisay waxa weeye way go'an yahay bilishku biyuhuna way fadhiyaan roob kasto jaa saddex bilood bay ku jiraan halkaas ku qurmaan waxaanu jecelnahay horta bariishka in la ka sameeyo way badan tahay qashinkii baa yaalla wadooyin ma leh waxba ma leh in nala eego ay nala soo arkaan oo soo sawiraan baanu jecel oo baac mushteri leh oo wax walba leh meel loo soo maro ma leh labada xadiid gaaban oo tayada in tuugu furan iyo birlaac furfuran ayaa lagu qabtay haddii taasuna imiga la qaato meesha waa naga goontay waxaan leenahay qoleen digaagkan dooranay ama labada ugu sareeya hada ama labada ugu hooseeya hadaane tiin hadda noo qaban weydaan noo gudbisaan sasalteeko ama yiri soo noo gudbisaan meel si dhawaan qale islaam ilaahay baan qale magaalada wadada loogu sameeystay doorashada ee aan wax kale loo qaban waa tan de ku dhaafadii halkan ay noo taala halkan waanu ka gudbi jiray suuqa nuga adeegan jiray way duntay maxaan ku sheegay dad iyo duunyaba way la ganaynin waxaanu si sharaf leh ugu codsanaynaa dawladda iyada inay dariiqyada marto oo aanay xafiiskaaga iyo gurigaaga ku ekaan xafiiskaaga iyo gurigaaga laguma doorantay shacabka inaad dhex martaa lagu doortay weli maan aragni dawladda hoosaha suuqa dhex maraya waxaa meeshan ka muuqda dayacaad u fara badan oo aan dowlad iyo cid kale toona waxba ka qabanayn waxaana inoo cad ama aynu wada ognahay in dowladdu marka meeshan ay doonayso ama ay imanayso ay keliya timaado markay wax ka qaadanayso keliya waana suuqa ugu badan ee ku xisaabsanto ayuu ka mid yahay suuqyada magaalada ee cashuurta ugu faraha badan laga qaado oo waayo wuxuu leeyahay ganacsato iyo xaafado badan oo si fiican u dhisan haddaba hase yeeshee waxa weeyaan waxaanu hadalkan aanu ku aragnaa inaan waxba looga qaban 12 sannadood bay sidaa u go'anayd laba iyo labaatan qof baa ka dhacay afar waa jajabtay waa meesha arkaysaan ee gebiga ah intaaba dawladda hoose waa arkaysay kabka dhexe ee dawladda dhexe ay bixisay ee ay ku doodayay maayirku awreeyay gabiila iyo berbera naga qaadatay halkaasoo kale loogu soo dhiibi jiray maalin qudhays buu soo dultaagay burca iyayna muraad kala dooran mayne hadduu burca waxba ka qaban waado wax u qaban waado annagaa gacanta kaga qabanayno reerkuna geed buuleeya lagu xidhan ninka dawladdu amar degdega amar degdega aanu ka rabnaa dawladda inay qabanayso iyo inaanay waxa aan leeyahay maayirkii hadduu magaalada gabay oo annagu aanu keenay aanu maanta ka soo horjeedno ciddii ugu dambaysay aanu nahay waardee madaxweynuhu haddaanu raalli burco kaga ahayn inay dhibaatadaas madaxa loo saaro oo sidaa loogu eego ha qabtay iminka si degdega ah u qabto bal ma araryuubu u waayay waxaan kuu sheegayaa madaxweyne afar casho haddaad wax ka qaban weydo in laysweydiiyo ayaanu kuu sheegaynaa annagoo burcaa anigu keligay waxaan jabi baayo burcaanu ku fasaxaynaa gacanba wax laga qabanaya afar casho Burno Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.